ee kuliyadda engineering ka marka basically kuliyadda engineering waxay ka kooban tahay afar kuliyadood hadhow iyaga si kala bixi doona qayb waa qaybta civil engineering ka dhismaha qaybna waa qaybta biyaha water resources and environmental engineering ka qaybna waa electric and electronic engineering la sugeeyo marka ardayda qaybna waa qaybta design ka iyo qurxinta oo loo yaqaan architecture ka waxaan ku soo koobi doonaa marka si guud sheekha gaaban oo waxaan maleynayaa dhamaanteen soo wada marnay saaka subaxii saaka waynu soo toosnaan maleynayaa saacadda waxaynu ku buuxsanay meelaha 6:00 waxa ku toosiyay alamkii telefoonkaaga way kugu qaylidee marka soo alamkaasi waa electronic soo waxa ku soo toosiyay marka qaybtii electronic engineering ka waad soo kacday waad tagtay maxaan ku yiraahdaayay qasabada tagtay biyaad ka soo darsatay marka ama foosadaad soo qaadatay biyo nadiif aad ku soo foolnaqatay ood garanaysa waxa yihiin mar waxaad isticmaashay waa biyo waa water engineering ka waad soo dhaqaaqday waxa laga yaabaa inaad soo baxday ama bajaajta soo raacday ama aad soo lugaysay waddaad soo raacday waxoogaa yar burbursan qoloyinkeena deegaanka ee cusubnaad sida oo ninku ma inaga dhisaan wadooyinkan adigu baro waddada because waxa jira highway engineering ama road engineering waa koorsas kamid ah koorsooyinka lagu dhigto kuliyadda khaasatan sanadka saddexaad waa markaad soo socotay marka baski jaamacadaad soo raacday oo jaacada ku keenay basku waa transport wuxuu ka soo qaadaa meel wuxuu ku keenayaa meel kale waa transportation engineering dhammaan waxaynu ku soo jirnaa marka waa engineeringkii muddo yar markaynu soo soconay waxaynu soo dulmarnay bridgekii jaamacadda Cambuudeed ardayda iyo macallimiinta ka qayb ahaa seniorka semesterkaaga u dambeeya waxaad dhigan doontaa course la yiraahdo bridge engineering bridgeka iyo sida loo dhiso ayaad iman doontaa arday baa ka mid ahaa shahaadooyin lagu siinayay markii jaamacaddeenu ay dhammaatay wax yar kadib waynu soo soconay jaamacaddeenu soo galnay wadooyinka ka dhex baxsan guryuhu qaababkay u yaalaan dhammaan landscape-ka dhiisha yar ee jaamacadda xarafka yar ee xagga sare kaga dul qoran buugga iyo qalinkaad fiirisay yaa design gareeyo waxaan dejiyey baa laga yaabaa inaynu isweydiinay that's architectural engineering-ka ma doonaysaa marka inaynu qurxino qaabayno dejinno khaasatan waxa laga yaabaa in badan in laga sheekeynayo xoogaa xisaabta iyo kuwaasa architectural engineering-ka waxa inta badan gala ama ay u furan tahay waa gabdhaha gabadha ugu proficient-san ee la xuso waxa la yiraahdaa Saha Hadid Ciraaqiyad bay ahayd marka architecture-ka ama design-ka laga sheekeynayo iyada ahayd qofka la soo qaato wax badan uma baahnin gurigaaga aad ku shaqeysan kartaa gabdha badanna waxa jira professional designer daahiyadan qaababkan guryaha meelo fara badan oo imika u furan oo xafladaha cidda dejiyay waa architecture-ka ugu dambeyntii waxa laga yaabaa inaad soo socotay fasalka aad soo gashay dee fasalka yaa dhisay engineer qofka lama dhisin baan u malaynayaa kuu sheegan maayo kursigaad ku fadhiisatay carpenter waa nijaarkii waa engineering-kii projector-ka lagu shiday waa electronic engineering-kii soo engineering-ku meel laynagagama hadhayo intaasaan ku soo koobaya waxaan u dhaafayaa dilaa ilaa kale aad baad u mahadsantiin salaam alaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh